Qoysas baraka ayaal oo ku nool degmada kaxda ee gobolka Banaadir ayaa loo sameeyay baaritaan iyo daweyn caafimaad. Hawshan oo loo qabtay si samafal ah ayaa waxaa kaamkaasi gaarsiiyay ururka samafalka ee Samakal Foundation oo uu mas'uul ka yahay Dr. Amin Samakal. Tooshan meeshan u imaanay waxay tahay in dadkan masaakiinta ee baraka ayaasha oo aan maalin dhowti ka daawanay TV-yada ayagoo lahaayo wax waaye dadaa gaajo u dhintay iyo wax la mid ah. Inaan imaano oo aan u qaybino daawooyin oo aan fiisista u sameyno maadaama aan annagana waxaan u shaqeynay inta badan caruurta ay yihiin caruur Soomaaliyeed oo gaajo u dhimatay aad noo soo kicisay laakiin waxa waaye waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego assessment aan ku sameynay intaan imaanin koor yani waxa ugu badan dadkan haayo inay yihiin cuduradaasoo cunuga ku sababi kara inuu u dhinto yani waa marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta iyo dadka awood u leh in waxa waaye dadkan yani adeeg caafimaad oo dhameystiran la soo gaarsiiyo waxa waaye waxa ilmaha u leenayaan oo u badan waxa waaye jadeecada iyo waxa waaye waxyaabaha soo raaca waaye malaariyada waxyaabaha la midka nafaqadarrada kale waxa waaye in aad ugu jirta marka dhaqaatiirta waxaan ku dhihi lahaa waxa waaye waa waajibna wada saaran dadkana waa dadkeenni marka ha loo soo gargaaro oo ha loo imaado annagana maanta ilaa iyo 60 qofood ayaa oo 60kii aniga ugu liitay aan waxaan u sameeyay fiisito oo aan daawo iyo waxaan u sameeyay baaritaan marka insha Allah taala wixii karaankeenana ma ka hagran doono wax waaye waana soo laalaaba doonaa hadduu Ilaahay raadiyo mashruucan oo caruurta kaliya quseeyay ayaa waxaa baaritaan iyo daweyn loogu sameeyay ilaa 60 caruur ah oo markaasi ay dhaleen qoysaska barakacayaasha ah ee kaamkaasi degan. Ilmaha waa naga xanuunku daawo noolasi wuxuu daawo nool oo noolkeen ma arkan. Hadda maasha Allah daawada dalasi waa fiican had anaga waa soo waa barkacaanahana waa soo barkan dadkan raashin ay noo kariyaan aan ku noolahay. Ayaga haddii maanta ayaga idinka daawano keenteen daawada ilmaha waa sii jiray haddii barkaca meeshan raashin kuno kar habeenka had inta iska fiixana dirnay noo keenay wax oo raashin ayaga noo soo kariyo waa noo keenay. Sharifa Daahir Nuur oo ah horjoogaha kaamkaasi Kuntuwaari ee degmada Kaxda oo barnaamijkan laga fuliyay ayaa uga mahadcelisay sida ay uga jawaabtay Samakal Foundation baahidii kaamka ee dhinaca caafimaadka. Dadkan waa dadkii dhibaataysanay oo kaamkii ahaa Kuntuwaari oo ku yaalay degmada Kaxda waaxda afaraad. Hadda koor wax noo yimid oo aan idinka ahayn ma jirto dadkan hadda noo yimid oo daawada noo keenay. Khayr Allah siiyo wiilkan walaalkeen dadkan u soo gurmaday ilaa 60 caruur oo intuu dhex galay ildaradooda uu arkay oo qaabilay. Wixii tabartiisa uu la gaaro siiyay haddana wuxuu noo sheegay khayr Allah siiyo wixii kaloo dhibaataysan inuu saas noola garab istaagi doono. Adinkana waa mahadsantihiin. Maxamed Soofay Sene Shabeelle TV Muqdisho.